caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka qabsoomay 4 wadareed loogu talagalay inay ka soo qayb galaan ilaa 100,000 oo qof. Miskiin maalqabeen iyo madaxba 4 wadareedkan ayaa ka qabsoomay jidka Ayardega, waxaana soo qabanqaabiyay bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga. Waana markii u horreysay ee 4 wadareed noocan oo kale ah uu ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Waxaan maanta aan magaranaysaa isku soo baxnay inaan shacaayirta muslimiinta aan muujino oon muslim kii magaranaysaa taajirka ahaa, kii miskiinka ahaa, kii danyarta ahaa, kii wax haystay, kii aan haysan, in aan hal meel ku wada afiin annaga oo muujinayna muslimnimada, shacaa'irta muslimnimada. Hal meela waan hooga wada cunayaan oo hal meela wada fadhiyaan. Markaas waxaana saa loo samaynayaa in la dareemo muslimnimadu inay shay qaaliya tahay. Dhammaan shacabweynaha deegaanka ee magaalada Jigjiga, kaho fakiirka, taajirka iyo madaxda, dhammaan meel baa lagu wada afuraya galabta. Alxamdulilaah, maanta oy tahay bishu ee Ramadaan 7/20, maalintii mataqaanaay 10-kii dambe ee u khayrka badnaa cidku min annaar, ee naarta mataqaanaay kumanaanka ee boqolaalka kun laga xoreynaya ay tahay, ayaa waxa weeyaan maanta 4 wadareed lagu sameeyey. Maasha allah, waxaan baaq u dirayaa dhammaan muslimiinta Itoobiya iyo dhammaan caalamka in ilaahay jalla jalaaluhu ramadaanka ramadaantiisa caafimaad iyo barwaaqo ilaahay jalla jalaaluhu lagu gaarsiiyo. Dadka abaaraysan ilaahay abaaraha kasoo furto. Muslimiinta Itoobiya dhammaan inay mataqaana ilaahay jalla jalaaluhu ciise siiyo ayaa leeyahay. Allahu akbar, allahu akbar. taasoo lagu muujinayo muslimiinta ku nool magaalada Jigjiga intaa ay tiro ahaan saas daraaddeed ayaan isugu soo baxnay. Wadareedkani diyaariyey soo beeglay xilli ay Jamarti Yaxye, wariyaha Daljir, dowladda deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga.